وفتي ككوبان دخاتير عافيماد وهوغامين يا قدوميا حزبك معارض كوضان يا قبل كسناق ايام انت غرغار عافيماد وبلا شك فلي يا ديغانكا اردا اي كونفورتا قبل كسناق وبري ودنبيي بقيلدان عافيماد كسو ييريساي ددك ديغانكاسي او لا تبالايسن حنونا اي سببين ابارت هليست بدن اي هلكاسي كجيرتا انتي غرغارك عافيماد هلكاسي لغا ودي وحي دخاتيرتو دويساي ان كبدن 170 قف او لا تبالايسن حنونا كلا دوان او غورينا وحا هلكاسي فافاهين كبخيي غرغاركن عافيماد دكتور مست في او موسى رنتي دد او تر بدن ايانا كلو كلو نه دگمد مهش تولدا اردا او قياستي كو غاداي الى 180 قف او رنتي كعبن حنو كلا دوان رنتي وحن سيند وين بان سيند وحن هنا خاطر كلا دوان حنو او بدن دد كعبن وحا هان حنو حق مقارك يا دوري اي كا اد وعبنين يا حالنا فقد الرو جرتي ما دد قار كود كعبنيه مرقا دد كاس وحن سيند وحن اودني يا دوينا وحن سيند ان شاء الله تعالى وحا كلا سو مرهي يا دب قرا ينا كلي وان سو اندهن يا حاله علوس كما جيرين دد كو ما باهنا بيو يا راشن قرو ما باهنا وحا كلو باهن يي داوي ما باهن gudoomiye xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday ayaa xukuumadda ku dhaliilay dayacada ka muuqata deegaanka Arda ay khayra siiyo ay doktor rag ay ka mid yihiin doktoradii iyo qaybti dawaduba ayaan soo qaadnay ergaab ay naga soo raaceen oo u yimaadeen way daweeyeen dadkii xaaladoodii oo dhan bay arkeen caruur badan bay daweeyeen sidaad ku arki doontaan waa dhulka la dayacay ee dawladda dayacday ee ay xuquuqdi ay lahayd aanay marba ka helin riig male biyo male caafimaad MCH male waana magaalo weyn aakhira waa la ku xisaabinaya dadka maamulka kaay markaan la hadl aakhira wallahi walidi weediinay adaala darada inta leeg aad ku sameeyneysaan umar aakhira walidi weediinay maxamed jaama xasan daaday gudoomiye xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka sanaag oo hadalkiisa si wata ayaa gudida gurmadka abaaraha heer qaran ugu baaqay inay iscalsilaan isagoo ku sababeeyay inay tahriik kari waayeen shaqadii qaran ku igmaday gudida abaaraha heer qaran waxay wixii ila loo igmaday ama wixii umada loogu dhiibay umada may soo gaarsiin meel kasto la tago umadii waxay leedahay waxba maanaan idinkana wadaada dadku diin wadaadaatiin cilmi iyo diin ba ilaahay idin bar sida laydu ku doorta diinta laydu ku doorta laydu kuma doorana dadka ka fadl badantii diintii laydu ku doorta laydu kama hay diintii ilaahay iyo wuxuu idin fara laydu kama hay lacagtii iyo umadu wixii ay ururisay wixii burco daraad lagaga dhawaaqay 4,214,000 baanu ku bixinay ilaahay garada inta kalena wax ka sii hooseeya lagu meeyay malaayinkii ma akoonday ku jirtaa haday akoondada ku jirtana way ku guban doonta biidillaahi kariim istiqaalad qadimo ka dega xukunka laydiin igmaday qaban kari maysaana hadaatiin gudida abaaro dega oo xilka ka dega qaban kari maysaan hadii kale sida ilaahay idin koogay u soo banaan baxo dadka inta u timaadaan wuxu qaybiyo wuxoodi u qaybiyo oo wixii leedu ku dhiibay u qaybiyo oo dadka dhaxmara oo dadka u kaalaya gabagabadiina dadka deegaanada Arda ee Koonfurta gobolka Sanaag ayaa xisbiga wadan iyo kooxdan dhaqaatiirta uga mahad celiyay gargaarkan caafimaad ay soo gaarsiyeen halka waxaa noogu yimid dhaqtar fiican oo si wacan noo daweeyay xisbiga wadan oo si wanaagsan noo qabtay oo dawooyin fiican siiyay oo bila kharashka bila gaariya maxay haato iyaga ma hadaale oo noo yimid korumaan arag markaas sidaas aanu xisbiga noo keenay tiim caafimaad aad baan ugu mahad celinayna ee dum wadan iyay dawada caafimaadka aad baan ugu waxay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay dhaqtar waxay u baahan tahay caafimaadku aanu ka liidano caafimaadka maanta loo timina waa mahadnaqayna aad iyo aad boqolkiyo boqol waa la soo dhaweynayna waxa weeye waxaanahay dad xooli ka dhamaadeen oo tuulo yar isugu yimid waxaan helay haraa aanu uga baahanahay iyo muslimiinta kaleba waa waxaan uga baahanahay in waxna siiyaan dawooyin baan soo gaaray waxaan mahad celinayaa dhaqaatiirta iyo inta noo soo dhiibtay waan mahad celinayaa anaguna aad iyo aad baan u jilicsanayn waan u qaadanay anagu lambar 1 ahaan kaan u baahanahay oo baahida ugu weyn noo haysta number 1 ku waa caafimaad fiican buu noo keenay aad buu dhexmaray dadka uu la shaqeynaya laakiin dadka shaqeynaya baa yar haduu siisaa soo kale dadku noo shaqeynaya wax badan baa waa qabsoomi lahaa gudoomiyaha xubiga wadani ee gobolka sane oo saaka mandaqada arda u yimi dhexmaray noo keenay qaybti caafimaadka kii arda waa dhimayay waxaan leenahay qoda jaaliyada iyo maamulka deer dadka loo dhisay message ka aan halka ka bisbiga wadani iyo tiimka caafimaadka hoggaaminayo halka boqol waan soo waan ku taariin waan ku soo dhaweynaynaa soo hawl muhiim ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyrgaab.